gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ayaa wuxuu maanta si rasmi ah u dhagax dhigay wadada mariino ee isku xirta degmooyinka cabdicasiis iyo degmada kaaraan. waxaa kasoo qayb galay munaasabadan lagu dhagax dhigayay wadadani xildhibaano ka tirsan aqalka sare, gudoomiyaasha labada degmo iyo qaybaha kala duwan ee shacabka ku nool degmooyinkaasi. waxaa goobta ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha degmada cabdicasiis cusmaan cariif oo ku hadlayay afka labada gudoomiye kaaraan iyo cabdicasiis, wuxuuna sheegay inay wadadan mid hore u shaqeyn jirtay ay tahay balse hadda dib loo dayactirayo. mudane gudoomiye, maanta waxaa sharaf weyn noo ah bisha 1 tahay Febraayo in wadadii mariina la dhagax dhigayo. wadadan waxaa leh mariina waa magaca maadaama xerada mariina ku dhigan tahay, laakiin magaci rasmi ah lagu talagalay aad sheegi doontid. waxaa la dhagax dhigayaa wadadan qaybisa labada degmo ee Kaare Cabdicasiis. ujeeddada halkan la isugu yimid waxay tahay in wadadan la dhiso oo dib u dhis lagu sameeyo. dayactir maaha, waa dib u dhis. waxaana iska kaashanaya ganacsatada deegaanka Cabdicasiis Kaaraan iyo gobolka Banaadir ayaa iska kaashanaya. sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada ka tirsan aqalka sare ayaa waxaa sheegay inay wadada muhiim u tahay shacabka ku dhaqan degmooyinka. salaam baad geed marka ugu horreysa horta ilaahay baa mahad iskale. marka labaad waxaan mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa oo barnaamijkan quruxda badan oo dalka iyo dadka anfacay ka shaqeeyey. aniga haddaan idin la hadlo, hadda madiinaan ka imid, saddex saac madiinaan joogay, wadadan Bakaaraan soo maray laamiga, shan daqiiqan kusoo jiray ilaa inta waxaa yeelaya laamigaas. meesha hadday jajaban tahay waxaanu soo jirnay nus saac. marka horta mahadda waa iskale iyo sharafta maamulkaas isxilqaamay ee go'aansaday asigoo maamulkiisii gobolka ilaa degmooyinkiisa ah inay u qurxiyaan dadka dalka. mahadda labaad waxaan u celinaa shicibki gartay inay waxooda bixiyaan ee dalkooda ku qurxsadaan. munaasabada gabagabada lagu dhagax dhigayay wadada mariina ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada muqdisho ayaa waxa uu xusay dhagax dhiga wadadan ay wadeen muddo badan balse hadda ay u suurtagashay markii ay la kaashadeen dadka degan degmooyinka Kaaraan iyo Cabdicasiis iyo ganacsatada labada degmo. waxaan ogsoonahay mar kastaba waxaana hor yaalla baahi bulshada inay qabto. waa inaan ka fikirnaa sidaan u dabooli lahaynay baahida bulshada inay qabto mar kastaba, hadday aaleed xagga amniga, hadday aaleed xagga horumarka, hadday aaleed xagga siyaasadda, hadday aaleed xagga dhaqaalaha iyo xagga kobcinta intaba. aad iyo aad ayaan waxaan ugu mahadcelinaynaa hay-adaha amniga oo ayaguna saacad walba u soo taagan siday u sugi lahayeen amniga. wadday maxaa lagaa faa'iidaa? xildhibaan Yuusuf Kabaale hadda sheegay wax laga faa'iida qayb uun ka mid ah oo yar. saddex saac wuxuu joogaa Madiina, saddex saac iyo toban daqiiqan halkaanuu nala joogay. waxay ku tusaysaa marka say u fududaynayso isu socodka. waxaa laga faa'iidayaa xagga amniga qaybay ka qaadanaysaa, kobaca dhaqaalaha qaybay ka qaadanaysaa, maskiin ukaalmeysna way tahay. marka calaa kulli xaal waan isku tashannay waana dhaqaaqnay, soomana naqan doona haddii la yidhaahdo. wadadaani labada degmo iyo ganacsatadooda iyo bahweynta degan meeshaani qaybteeda ammaanay qayb ka mida ku leeyihiin. waa wadadii labaad ee isbuucaan gudihii soo dhagax dhigo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli gudoomiyuhu gobolka Banaadir ugu jiro bilix soo celinta iyo dadargelinta nadaafadii hore ee lahayd magaalada Muqdisho. maxamed nuur xasan, iftiin sheekh, TV-ga caalamiga Star, magaalada Muqdisho.